kulankani galabta isugu yimaadeen golayaasha dawladda sida xukuumadda baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka ay waxay ku dhaliileen shirka dib u heshiisiinta ee gool xaarku ah maamul sameynta gobolada dhexe ee xilligan ka soconaya degmada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud isla markaana ay hoggaaminayaan siyaasiin u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya Abdulqadir Cali Jaama qalb xor oo wasiirka kalumeysiga qiraadka badda ayaa ka waramay kulanka maanta qodobadii laga soo saaray in shirkii lagu magacaabay dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee ka socda dhuusamareeb uu u muuqdo shir siyaasadeed kaasoo uusan hoggaaminayn dhaqanku balse ay hoggaaminayaan siyaasiyiin sidaas darteedna ay ka soo baxeen shirka dhaqankii galmudug waxaana cadeyn u ah in ay shirka hoggaaminayaan siyaasiyiin in laba musharax ay guddoomiye iyo guddoomiye ku xigeen ka yihiin shirka ka socda dhuusamareeb labo haddii la doonayo in shirku miro dhalo waa in loo madax banneeyo dhaqanka rasmiga ah ee aan koobiga ahayn ee gobolada dhexe saddex galmudug waxay raalli ka tahay wadiiqadii lagu heshiiyey ee maamul u dhisidda gobolada dhexe galmudug waxay leedahay dhaqan soo jireen ah oo dad deegaan iyo dunyaba ku leh dhulka galmudug mana aqbali doonaan dhaqan laga soo abaabulo meelo kale sida Muqdisho iyo wixii ka baxsan waxaan ugu baaqaynaa bulshada caalamka wadamada dariska ah iyo dawladda federaalka in ay u madax banneeyaan dalka dadka gobolada dhexe sidii ay u dhisan lahaayeen maamulkooda kana daayaan faragelin qaar ka mid ah xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ayaa dhankooda soo dhaweeyay go'aanka maanta shirka dib u heshiisiinta oo magaalada dhuusamareeb laga furay oo anigu odayaal dhaqameed iyo culimo awdiin rag ka kooban aan hoggaaminaya ay tageen oo ka kooban galmudug markay arkeen shirkaasi markii lagu tilmaamay dib u heshiisiin inuu yahay waan aragnay in laga weeciyey oo ay la wareegeen siyaasiyiin isla markaasna ah musharaxeen ay shirgudoon iyo ku-xigeenna ka yihiin inuusan ahayn shirkii dib u heshiisiinta oo dhaqanka hoggaankiisa lahaa ayaan dib ugala soo baxnay golaha xilliga dhaqanka ee galmudug halkaasna waxaan ugu baaqaynaa inta uu ka soo laabanayo hoggaankii lagu talagalay iyo sidii ku talagalkiisu ahaa uu ka soo noqonayana annagu waxaan bana ka joogaynaa dawladda ka joogaynaa qaabkii lagu talagalay ama habkii uu ku socday lana wareegeen nimas arrin siyaasiyiina ayay waxay go'aansadeen inay kala noqdaan kalsoonidii kala noqdaan waxaan dadka u baaqeen in hawsha lala qaato go'aankaasna haddaan nahay golaha baarlamaanka liban cajiib xaaji tv gunu fersal galkayo